سيد يعني قاعد ندير يا ابو على العمق قوانين قوي قياني والله يا بالله والله قريد يوم ايش اقول لها ديارسو انا بقول شي بقول وحي لاقل دي قبدان ايضا مير قبط العت مو درتي ما حال على عليه قريد الشام كنا الدورة دو هلو وقاضو كرا وقل ما بيكوز العك فري هو هلو كي قريد دي اهاي وحو سميي لعك شام كنا الدولار عن قديري عن كويري ان مقدوش ايو امام عن عرض يقول نكان سو قريد ما شو يا قريد لم يبرو ما حقو بح حقو ما كنا عدم حقو بمحا هلي ninkii giridhi ahaa ee la lahaa qoomi ah heshay ayaa gabar maalmahan dambe uu ku waan leeyd misna leed waa jecelahay ayaa hadda way soo oynaysaa waxa leedahay giridhi ayaan u diray $5,000 lacagtii iga cunay naaku ku doontay mobile ku iga dansay adiga ku sheeg in lacagta aad dirtay ee inuu muqdisho kugu yimaado ee naaku uu ku doontay waa qufax ku sheegt ma weeni walaalo lacagtaas waxa haqiiqadeed aan hayaa inuu naaku uu ku doontay laakiin lacagtaas hadaba giridhi aan ogaa shankuna door qofkii u dira qaldan isaga maqaldan ugu horeenba inta ugu gudagalay muuqaalkeena kor hadii aad taa qofsan ugu soo bi subscribe sar sidoo kale muuqaalkan like raasi muuqaal ku baa markaasina ma soo gaaro jalanka waa jalanka kali maalintii muuqaaladana soo dhigo update ah gabar Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho loo magacaabo Fortune ayaa waxay leedahay gridi ayaa shankuna door u diray kadib nambarka ay dhansaday waa uu kala gar qaadayna muuqaalku dhameystirna fiirsanayna marka ugu horeeyso balse laba erey arwayna dhaw gabadhan ani ahaan ilama qaldan gridi ee waxa ila qaldan qofti inta baxday xabaalada tagtay giridhi u dirtay lacag koow lacag ma laga xogay labo xog miyuu kaaga qaatay saddex ma lagu sixray adigoo miir ka qow inta xabaalada tagtay giridhi u dirtay giridhi waxa dhig kara waa nin raga wili lacagtaasi xalaal ay u tahay giridhi sacab lagu dhufto gabadha waxay leedahay jacayl u qow darteed ay lacagtaas ugu diray giridhi way ga cunay giridhi aan ogaa durufti ka muuqatay qofti lacag u dirtay qofkaasi ayaa qaldama macnaheedu ma aha giridhi ku jeesayo just waa kaftamaya balse giridhi ma qaldaro dad waxa u jeeda kumati ku qoraayo waa tuu gabadh lacagtida looga qaado isaga miya gabadha ka xoogin ayadoo meer qabta xaalad ma tagtay ya waaba waxa de saxayeen in bank sheegayso waa dhici karta giridhi ee bank sheegayso naqtar bentaasi ku doorisay ku socon baxday wax lamida ugu horeenba inta muqaalka dhameystirin bal gabadhan hal ila waxa ku hadlays muqaalku dhameystirin idoo ilmeenayso anigu idinka soo xagareen daawasho wanaagsan ninkii gariidi ahaa wuxuu sameeyay lacag $5,000 aan u diray aan ku iri in Muqdisho iigu imaam aan arooskii xafladii aan dhigano lacagtaas waxa haqiiqadeed aan hayaa inoo naag kale oo ku doontay laakiin lacagtaas inaagtas inoo calfaneenin oo wallahi oo bilaay gariidi aan asiga meel dheer naga tageysa ama beedhaba ugu taga lacagteed aniga aan diray bacal umaga qawaanin gaay qayaanay wallahi oo bilaay wallahi gariidi oo meesha galay diyaarso way qayaan di qayaano loo wada wallahi bilaa muumaleenay nasay galeysi muumaleenay lacagti inaan diray oo marqaatiyaal haday ay leedahay aniga oo yiri lacagti waa ku soo baxaya ii soo dir wixii barnaamijshe marka Muqdisho aan imaada wada qabsaneena waxa hada ii qorsheysan gariidi aniga inaan beedhaba aan diyaad raaco aan beedhaba aan ugu tago lafihiisa aan soo qabsado gariidi kulanti waxaan wanaagsan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran beejkayga bandhiga boole ku soo dhawaada markale iyo muqaal cusub hadii ay tahay marka ay kugu horeysay aad daawataan muqaaladeena markii hore idinka cusaneena inaad muqaalkan aad like saartaan siinadii share gareysaan la wadaagtan saaxiibadeena kale sidoo kale aad qaybta hoose ee commentiga ku soo qortaan aragtidiina iyo waxa ay la tahay maanta waxa garabkayga madig fadhiiso Fortune Carless oo ah gabadhii hadda kor jaceelka weyn u qaaday ninka lagu magacaabo Gridi maantana waxay rabtaa xog kale oo cusub inayna la wadaagto markii hore Fortune soo dhawow bal markii xigta dadku markii hore waxay daawadeen adigoo dhahay Gridi waa ku jecelahay bal maanta maxaa cusub assalamu alaykum wa maanta waxa waye in dadkan walaalay waxa la maanta ogeysiyo ninkii gariidi ahaa wuxuu sameeyay lacag $5,000 aan u diray aan ku iri in Muqdisho iigu imaam aan arooskii xafladii aan dhigano ma haq baan u leeyahay inoo naag kale oo ku doonto haq ma u leeyahay inaan naag kale oo ku doonto ana lacagti aniga aan diray taas ma haboonta ma soo fiican tahay waaye marka waxaan oo sheegtaa bal $5,000 say ugu dirtay markii hore muxuu ku yiri wallaahi markii hore wuxuu yiri lacagta ii soo dir maadaama jacayl ay soo bandhigtay in maxaa jacaylka ina la qadariyo leeyahay markaa waa ka sawaabayaa banahay lacagti ani aan dilebna kale lagu doonto waa yaabanahay markii adiga ku sheeg in lacagta aad dirtay ee inuu Muqdisho kugu yimaado naakala uu ku doontay
وقف حكوشكت ما ويني ولا لو العقدة سبحان حقيقة الآن هاي إنه ناكل أو كدنتي لكن العقدة إنك تس إنه ألفينين أو والله بلاي جديد يعني أسمال ليه نقتجس أما بعد ما قطعة أما مقدسها بلكين أبو أبا أنا أسمح واي تراش الرئيس كقادنا way haddu waxa ino sheegtay in dad ay ku sheegeen in lacagtaada uu naakala ku doontay asagina wacde ma dhahday intay wax ku maraayaan ama lacagta ama dhahday wallahi taas maxaan dhahaa markii taleefoonka laga qabtay ma dhahaysiyo taleefoon ma qabana taleefoonku iska dansay sooma lacagtina waa kaasa xaaladeeda meeshii maruusa ha marka adam ha ku qorsheysan maadaama aad sheegtay lacagtaadi ninkii uu naakala ku doontay aadna aad dirtay aadna sugeysin oo ku yimaad maxaa ku qorshay hadii lacagna ma haysid ninkina ma haysid maxaa qorsha waxa hadda ii qorsheysan gariidi aniga inaan beedhaba aan diyaad raaco aan beedhaba aan ugu tago lafihiisa aan soo qabsado gariidi ha waay ninka ehel u leeyahay tolo u leeyahay ma la wadaagtay fariintan wallahi ehelkiis marka asiga ana aan qabsado way soo hadlayaa sooma ama lacagtii gudayaan ama wallahi maasha seeti sheeka ka dhici doonta kulli ha marka hadii aad aragto oo lacagtina ka weeyso maxaa qorshaaydana maya maya ma taas ma suurta galeysay ama lacagteedi ama asiga wallahi ani asmeesheen oo kale gaarta leena saasan laa kulli way hay hada marka sheekadu waxa maraysa in lacagtii aad dirtay oo maxaa lahayn naakala ku doonto lacagtii inaan diray oo marqaatiyaal haday ee leedahay aniga oo yiri lacagtii waa ku soo baxayaa ii soo dir wixii barnaamijshe markaa Muqdisho aan imaadaa wada qabsaneena inoo i dhahay marqaatiyadii aan u hayaa sooma ha ee hadii lacal uu ku yiraahdo ka waran ee lacagtaadan gabarkan inta ku doontay aadna diyaar ku waayna ku gursado maya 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 maasha sheekadaas maba naqanays mana suurta galeyso taas aan sheegaa maya naag waxa la dhama ma soo mari karto baani madaxanuuna ka qaadabnaa ku xallahay ma hayno lacagteedii aniga aan diray bacalal uma qawaaniga ay qayaanay wallahi billaah wallahi gridiyo meesha galay diyaarso way qayaan di qayaano loo wada wallahi billaah mu maleenay nasay galeysi mu maleenil way hay daawadayaal fartuun sheekada waa daawateen waxay ino sheegtay fartuun in gridi shan kun lacag ay u dirtay kadibna nambarkii uu ka dansaday lacagteedana naakal uu ku doona rabo waxa ay fariin u dirtay beesh uu ka soo jeeday gariid iyada ugu baaqday in lacagteedii loo soo celiyo maadaama ninkii aysan heenin lacagtiina aysan heenin aragtidiina iyo wax idin la tahay noogula wadaaga qaybta hoose ee commentiga waan rajaynaynaa in fariintan gariid ay gaari doonto isla markaana uu ka soo jawaabi doono waxa runka ah sheekadan iyo waxa been ka ah markaa waxaad ka codsanaynaa muqaalka inaad si share gareysaan laakiin aad saartaan la wadaagtan saaxiibadeen kale sidoo kale beejkeena aad soo follow gareysaan intaan kulankan kiis xiga ku kulmi doono dhamaantood isku duwan waxaad ku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo okay guys ugu horeen bay runtii ilaahay aanu jecel gabadhan iyo waliba gariddi ayaan doonayaa in aan u kala gal qaado yaa qaldan aniga boqolkiiba boqol waxay la qaldan gabadhan ayadoo mir qabto lacagta muu dirtay maxaa la calaacalay gariddi shan kun doolar duu helo wuu qaado karaa oo u qalmaa because lacag free ah oo helay yaa marka idinka idin danaya idinka waxa ka dhihi lahaadeen hal iyo labo commentiga nugula wadaagi ra'yigiina waxaynu bilaabnay muuqaalka muuqaalkiisa waxaa idin leeyahay peace one love